واتهاي مركنا وحان إيجي يا حفلة لغو تاجيري أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي مدحوينها تشوب اللان أيا وحان لغو قبتي مغالا دا مينيابوليس إيه قبالكا مينيسوتا شالية دا قبالكا كوندقان أيا مناسبة دانسو أغا اسمي هذا بو حاور بحين إنو غسو دياري وإنو صدري سكرية آذن وريها آرتياني مينيسوتا lagu taageeray madaxweynaha dib loogu doortay inuu hoggaamiyo 4 sano ee soo socota ee Jubaland Ahmed Maxamed Islaam ayaa lagu qabtay hoteelka caalamiga Double Tree oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota xafladani waxa soo qabqabiyay jaaliyada Jubaland ee Waqooyiga America xafladan ayaa waxa ka soo qaybgalay dhammaan jaaliyadaha ku nool Waqooyiga America Somaliland Puntland Galmudug Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed dad ayaa waxa lagu soo bandhigay heesa aad u fara badan oo ka turjumaya dubucurashada 4 sano ee loo doortay madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam halka ugu dabaaldegayna guusha weyn ee reer Jubaland gaareen doorashada sida xorta ah ee xaraasha ah ee sharaf badan u dhacday ee ka dhacday Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam runtii waxay ahayd doorasho in lagu daydo mudan bay ahayd waa ma aragtay ku dayashay mudan tahay Soomaalida waxa ugu baaqaynaa inay ku daydaan inaan ka soo qayb galo xafladan loogu dabaaldegayo baarlamaankii labaad iyo doorashadii madaxweynaha aad iyo aad ayaan run ahaantii ugu faraxsanahay waa soo dhaweynay waxaanan leenahay Ilaahay ka dhigo ninkii shaqada loo igmaday ka soo bixi lahaa Jubaland inay ahayd doorasho dastuuri ah oo xaq ah aan cid faragelin kartaana ayan jirin waayo shacabka ayaa doortay run ahaantii anigu hadda nahay reer Soomaaliland aad iyo aad baan ugu garab taagannahay wanaagga iyo sharafta u soo korodhay Jubaland waan ognahay Axmed muddo dheer ayuu reer Soomaaliland ku ammaanayay waxqabadkooda waanu garanaynaa ina jaaliyadda Puntland oo ka soo qayb gashay shirkan waxaan u hambalyeynaynaa jaaliyadda Galmudug oo shirkan ka soo qayb gashay waxaan u hambalyeynaynaa Koonfur Galbeed jaaliyaddeeda meeshan joogta ee ka soo qayb gashay Hirshabelle jaaliyaddeeda meeshan joogtaan u hambalyeynaynaa intaas oo dhan waxay ku tusaysaa Axmed Maxamed Islaam inuu munaasib u yahay inuu Jubaland dib u hoggaamiyo waxayna taasi caddaynaysaa ninkaasi nin ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara inay tahayna taasi way caddayn kartaa madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam ayaa qadka taleefoonka kula hadlay jaaliyadda Jubaland ee North America wuxuuna sheegay wuxuuna u mahadceliyey dhammaan jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan Waqooyiga America madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dhammaan la xoreyn doono gobollada ka maqan ee Jubaland gaar ahaan magaalada madaxda Jubaland ee Bu'aale waxaa la yidhaahdo oo hoggaanka ayaa wuxuu asalan yahay maanta halka ay taagan tahay waxay marba ku odhantaa sida hoggaanka noqotaay sida ay dadka u maamushiya sida ay tahay taasi aad moodaa markaa caqabadaha maanta jira iyada ay salo noqonayso waxay jiri kara ay noqonayso waxaa jira hoggaanka oo lama ka iman karay waa rajaynayaa inay siday maanta tahay ka fiicnaato waa rajaynayaa Soomaalida horumar iyo barwaaqo gaadha gaar ahaan gobollada waa rajaynayaa in waqti dhow warshaa dabacsanaya 4 sano inay ugu horeyso 18 gobollada ugu horeysa inaan ku talagelayna inaan deegaanada magaalada horeyna aasood inay gacanta kusoo noqoto haddii ilaahay yaado waa xildhibaanadiinnii aad jeclaydeen hodan xasan waad guulaysateen election baad gasheen doorashaad gasheen si nabadgelyo ah oo aan carqalado lahayn idinkoo weliba faragelin badan laydinku haya ayaad ku guulaysateen marka hambalyo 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 Xildhibaan Maxmuud Nuur kuna hadlaya magaciina waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha
oo hadda la doortay madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaan waxaan leenahay hormar in laga fikiro waxbarashada in wax laga fikiro dhalinyarada maamooyinka odayaasha iyo qof walba muwaadin ah xaqiisa in la siiyo yahay Jubaland iyo federaalku hal cadow leeyahay gurigan oo kale oo furaha xorka dadka isku haystaan gudihiisa isku ma dagaali karno waxaa laga maarmaan ah nabadgelyada xasiloonida Jubaland iyo Soomaaliya waa lama taabtaan halkan waxaa ku dhamaatay xafladii loogu talagalay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan iyadoo dhammaan jaaliyadda ku dhaqan gobolka Minnesota ay soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo baarlamaanka cusub Zakariya Aadan ATN TV Minnesota.